wanaagsan idilaantin badda wadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c waxaad la socodsiinaysaa duwaalaha hodel ogolaado anigu nafisa cabdilaahi qornaa qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah qarax lala eegtay dhalinyaro ciyaartooy ah oo ka dhacay magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland magaalada garow waxa lagu qabtay bandhig dhaqameed lagu xoojinayo adkeynta nabadda iyo maamulka xaalad nolol xumo oo soo wajahday barakacyaasha ku dhaqan magaalada baladweyne ee gobolka hiiraan sheekh cali mukulu oo soo gebagabeeyey qur-aan akhris uu ka waday degmada carmo ee gobolka bari qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku balse qadar raxaysiisa iminkana warkii oo faahfaahsan qarax lala eegtay dhalinyaro ciyaartooy ah ayaa ka dhacay magaalada kismaayo ee maamulka jubbaland magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland waxaa ka dhacay qarax lala eegtay gaari basa oo ay la socdeen koox ciyaartooy ah oo ka dhisan magaaladaasi sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan kismaayo gaariga qaraxu haleelay ayaa gebi ahaanba gubtay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray ciyaartooga waxaana dhintay afar ka mid ah sida wararka aanu ku helayno maamulka jubbaland weli faahfaahin kama bixin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi balse madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi eheladooda waxaana waa la uga baryay kuwii ku dhaawacmay inuu caafimaad siiyo cabdiqani boos s b c magaalada garow ayaa lagu qabtay bandhig dhaqameed ee lagu xoojinayo adkeynta nabadda iyo maamulka sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena jaamac ciise maxamuud halkan waa wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka puntland geyuguna waa gudan ugaaleed bulsho kasta waxa ay leedahay dhaqan gaara sidoo kale dadkan degan cirifka bariga qaaradda afrika ayaa leh sooyaal hore oo dhaqan waxauna la xidhiidhaa suugaanta ciyaar dhaqameedka labiska iyo agabka kaasoo ku yimi hoosu dhaac tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya 1991 kaas oo meesha ka baxay ilaalintii dhaqanka balse muddooyinkii dambe waxaa lagu baraarugay muhiimadda dhaqanka maalmo ayaa loo asteeyey xuska dhaqanka halkan waxaa lagu hayaa bandhig dhaqameed lagu xoojinaya nabadda iyo maamulka oo ay wada fulinayaan puntland iyo hay-adda ambikan kasoo qaybgalayaasha goobta ayaa tixiya tiraabis ugu sheegaya qiimaha uu leeyahay dhaqanka doorka uu ka qaato isdhexgalka bulshada iyo nabad ku wada noolaanshaha kaga faa'iidaysanayaa hadda halka kan iyo caawa xafladan nabadda iyo lagaga hadlayo dhaqanka iyo dowladdhiska inaan baaq nabadeed u soo jeeyo walaalaheenna isku haysta dhulka ilaahay ballaariyey oo ay weligood wada degi jireen oo wiil iyo abtigiisa oo wiil iyo adeerkiisa oo aanaan u baahnayn oo aanaan ku faraxsanayn oo aanaan raadinayn oo aanaan raalli ka ahayn inay maanta yidhaahdaan halkan baa dhisanaya iyo halkan degi mayso oo maanta dhiiggooda uu ku daato oo rag ku dhinto aad iyo aad baan uga xumahay aad iyo aad baynu dhammaanteen uga xunnahay waxaan leenahay ilaahw naga baaji uma baahnine ilaahw naga baaji uma baahnine ilaahw bogooda burcad isu mare waxaan leenahay niman yahow dagaalkaa ma rabno naga daaya ma rabne waxbayaan ku noogine murtida waxaan ku soo naabshay nuxurkeeda qaato bulshooy nabadda xoog saara nuxurkeeda qaato bulshooy nabadda xoog saara nabaddu waataynu ku noollahay waataynu ku joogno dhaqanku wax badan baan ka idhi waqti ma hayo waqtiguna waa gaaban yahay hiddaha iyo dhaqankeennu waa dhaxal awowaade abkeen wuu ku soo dhaadan jiray dhowr kunoo sane eh waayadase waan dhaawacan oo dheeli baa galaye bulsho yahay ku dhiirada inaan dhaqankii noolayno dhaqankeennu iyo waxa weeye waa dhaqamada adduunka ama afrika marka la yidhaahdo ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan marka la eego sawirada qaybtood oo ma aragtay dalalkii innaga inoo ahaa taariikhiga markii la arko waxa weeye dadka qaybtiis aad bay u soo jiitaanin waxa weeye barnaamijkan waa xoojinta dhaqanka iyo nabadda nabadduna waa waxa aynu ku naaloonayno in halkaa ku fadhinno dhaqankuna waa dhaqankeennu wanaagsanaa diinta islaamka iyo kii soomaalinimada dhaqanku wuxuu sal u yahay guud ahaan nolosheenna
هذه أهان لهيد أمان هذه أهان لهيد دولة نمو هذه أهان لهيد اسمه هنا ضد نمو وشرف بيوتها إن هاد لوسو تشيستي سيفي عنا لوسو تشيستي إن لغوه رمريه دولة نمذي إي أمان كي إسلحقال كيبا إن داغاك لغوه رمريه أرين وين وي آدمان روم هادين هنا عدك استوكس وشغيسي سندي وجود بيوت لنا وزارة وحي كشقينا يسي سيدي بولشذا بنتلان لوسو تشيدين لها دغنكا سيدي يفهم الهايان باهية دغنكا سيدي يفهم الهايان إن وحوال باو دغنكا سلوي هاي خورو مركز تو أنو قاري نانا إنو سوك قاري كرنو جامع عيسى محمود SBC قروي حالدنا للحموة يسوي تشادي بركع ياشا كودا قن مقالدة بلد وينيه قبل كهيران sidoo warkaasi nagu sii gaariyeena Cabdinuur Ismaan Aadan gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Iiraan Shuu Xuseen Ismaan Cali oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baladweyne ayaa sheegay in xaalad bilaadnimo ay ka jirto xirooyinka barakacyaasha ee ku yaala afarta xaafadood ee magaalada Baladweyne gudoomiye arrimaha bulshada gobolka Iiraan Shuu Xuseen Ismaan Cali ayaa sheegay in hay'adii samafalka ee gargaarka gaarsiin jiray xirooyinka barakacyaasha ay ku mashquuleen arimaha doorashooyinka Shuu Xuseen Ismaan Cali ayaa sheegay in dadka ku nool kaamamka ku yaala magaalada Baladweyne in aysan haysanin raashin iyo biyo sidaas darteed ayna halis ugu jiraan inay u geeriyoodaan xaraad iyo gaajo darteed Shuu Xuseen Ismaan Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yiri waxaan tagay qaar ka mid ah kaamamka waxaan indhihiiga ku soo arkay dad aan muddo 3 maalmood ah aan wax dib ah shidanin wax ma haystaan run ahaantii wax haydaha iyo dadka ganacsatada ee Alla wax siiyo ugu baaqaya inay gurmada dega ay la gaaraan dadka ku dhibaateysan xereeyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Baladweyne dalagii ayaha dad imarka dhigay marka dadka hadda magaalada ku sugan u jeedo oo magaalka beeg waxa u badan dadka ayaha oo soo dhibaatay ayaa qayb ka ah oo tuulooyinka dadka degana ayaa magaalada soo galay waxa kale oo jiro Hargeys waa laga yimid kaaman badan Hargeys kibada Gaalkacay waa laga yimid Baydhab waa laga yimid yaani meel waa laga yimid waxa la soo bixin baday gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxdoona soo bixin baday waxa la keenaya amniga ka jiroon haysana alxamdulillaah ilaahay anoo aanu ziyadiyay ayaa keenaya marka dadka labada gali kishalad oo aragtay barakacay xad ayaa u badan waa soo xoomeer waa yimid ma yimid laakiin waxa hayaan mar marka tagta waxa ku leeyin biyo ma hayno raashin ma hayno yaani caafimaad ma jiro yaani wax la hayo mar marka hay'aduhu marka waa inay doorkooda qaataan waxa fariintan jiray waxay tahay hay'adaha samafalka waa inay doorkooda qaataan waa in sidoo uga dhaqsaha badan waxaan ku naqaanay furfurcoonyaan ku naqaanay sida self defense daran sida DRC sida ICRC sida Islamic Relief sida Relief sida Wardi waa badiin iyo injooyada kale hibo iyo safay macnaa wax kuwa masuuliyiin qodi jireen kuwa biyay geey jireen kuwa raashinay geey jireen kuwa lacag tuuri jireen hadda wuxuu dhalma hayaa hadda wuxuu dhalma hayaa dadka biyo wasaq yaa goobaan waxaan sheegay halkaan ka qiraa dadka biyo wasaq yaa goobaan biyo ma hayaan biyo nadiif ma hayaa waa in biyo nadiif waa la helaa wasaaradda tamarta biyo hadana waxaan leenahay wili baahidi ma aysan daboolin hay'adaha washku shaqalaha biyo ku shaqalaha ayaga saaso qor waxa looga baahanyahay in marka horta biyo nolosha waa biyo horta inay biyo nadiif ka keenaan waxaan ma garsi barakacayaashan il gaar barakacayaashu waa meel target tag waa il gaar inagu eegwa maxay ila barakacayaadi u dhawaysay mashaakil badan ka jira meesha waxaan u booqay inuu tagayna xataa wax aanu wax weedin ayaan hadda ayaan uga gaabsanay maxay ila dhibaato jirto dhibaatoodii banaanka soo aad markaa waxaad arkaysaa dadka hadda banaanka toogsanayd arkaysiin oo waraaqaha ku soo qorqortay telefoonada dadkii barakacayaashu baa adgana meeshay joogum markaan waraysay waxay jiraadeen ay walaal shaqo shaqo heli jirno dhardhaqaali waxba heli jirneen naaga heli jireen hadda shaqo male dhardhaqaal male waxa male dadkii oo isku saameeyay wada noqday ki waxaysay ii ki waxaysanin ii ka dhaxdhaxaadka isku beddel noqdeen marka aanu fursad ka faa'iideysanayo war hay'ado waxaan leeyahay war doorashadan maamul iyo rag baa ku shaqale hawl shameeshay ka socotaa idinka hawshiina gutay doorkiina gutay hay'adaha samafalka waxaan leeyahay waxaan rabnaa inay doorkooda qaataan oo barakacayaasha laga soo gaaro barakacayaasha xaalkooda 100% meesha ku nool barakacayaasha dadkii meel badan ka yimideen dad ay xiyaas soo kiciyay ay xiyaas beeri ebar ay noqdeen dad fataada soo kicisay way joogan dad abaara soo kicisay way joogan maxaa sa laga yimid burburta laga yimid dalal sa laga yimid waa anaga isku soo qaxnay magaalada Baladweyne ana su'aad caasimad ah ana su'aad ganacsi ah caasimad ganacsi nimkiisa sidii hormaad u yaraada ganacsi nimkiisa xoolahiisa sidii hormaad
ugu dambeyntii Shuu Xuseen Cismaan Cali ayaa fariin u diray hay'adaha samafalka ee kool gala gudaha magaalada Baladweyn, wuxuuna ka dalbaday in dadka barakacyaasha xaaladda nolol xumo ay soo foo saarta ay soo dhaqsiyaha badan ay waxay ka qabtaan. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo muxsiniinta iyo hay'adaha samafalka dhammaan war dadka waa dhibaataysiin, dadka hoosa loo fiiriyo, ninkii qada iyo casho iyo quraac heli kara quraacda ha ka tago, dad kale ha siiyo, qadada ha ku tala galo. Ninkii saddex waqti heli karo laba ha bixiyo, quraacdii qadada ha bixiyo, cashada ha ku tala galo. Maxay dadka waa dhibaataysiin, dambi aan laga soo gaaraa, dadka indhaha looga fiirsado dambi aan laga soo gaaraa. Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC Baladweyne. Sheekh Cali Mukulli ayaa soo gabagabeeyey quraan akhris uu ka waday degmada Carmoh ee gobolka Bari, sidoo warkaasi nagu sii eegay wargaheena Cabdiqani Boos. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo muddo laba bilood ah quraan akhris ka waday xarunta Daaru Taqwa ee ku taalla degmada Carmoh ee gobolka Bari ayaa soo gabagabeeyey quraan saarkii uu halkaasi ka waday. Dadka quraan saarka loo sameynaya ayaa ka kala yimid meelo kala duwan oo ku yaalla Soomaaliya, qaarkoodna waxay ka yimaadeen dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah dadkii ku caafimaaday xarunta cilaajka Daaru Taqwa qaybteeda degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa sheekha waxa ay uga warbixiyeen xaaladda markii hore ay ku jireen iyo hadda xaaladda ay ku jiraan, iyagoona Alle uga baryay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Waxaan dhibana aad u xanuunsan muddo dhowr sana tabcaana baan ahaa, waxaan shaqaysan jiray shaqadaydii meel kuma aan sheego xilligan, waxaana qof ganacsataa dukaan leh xoolaha ka iibsata. Xilliga hadda aan joogana aan meel ku sheegan lahaa, sixir baa layga saaray. Inta sixirka layga saaray kabacdi aad baan u caafimaaday, caruurtayda baan xasuustay, gurigayga baan xasuustay, danahayga dhan baan xasuustay. Maasha Allah, caqligay baa Ilaahay ii soo celiyey. Insha Allah anu waan fiicnaaday, dhammaanna way duceynaya inta islaama inta dhiban in Ilaahay caafiyo. Waxaan muslimka ugu dardaarmayaa inta xanuunsan inay istaaweeyaan, isku daaweeyaan quraanka Ilaahay. Cali, see lagu hay hooyo sidaan u guursaday baa laygu bilaabay. Markii aan guursatay lagu bilaabay. Markii dambe ciyaalkay markaan dhalay, kii horeey markaa kee labaad markaan dhalay baa laygu bilaabay. Haddii ka war markii xanuunkii horeey hadda ka war. Maasha Allah. Oo ka waran. Maasha Allah. Maanka imaanaysay maanta su'aal ma tahay? Bismillaah. Nafta ugu jirtay. Yaa. Ilaa ku siiyay. Haa, ninka imadnay Maxamed baa u badkiina deewaa ka kaam kii roono ma ka shikisana. Maasha Allah. Anuu maanta waan fiicanahay. Waxaan tukan jiray salaad badan, ma tukada hadda. Salaad badan tukan jirtay? Haa. Waay. Kitaabkiga saddex sano ma akhristan. Saddex sano? Haa. Wax kitaab maad akhriyin? Maan akhriyin, dhas baa ka buuxsamayba. Kitaabka dhas baa ka buuxsamay? Haa. Gurigu iska yaal maanay? Gurigu iska yaala. Guriga markaa imaada waa xanuunsanaa, marka banaanka aada waa fiicanahay. Waa fiicantahay, waa gartay. Haa. Hadda maxaad dareemaysaa? Hadda waan fiicanahay, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Sidoo hore hadda ka waran? Caafimaad badan, insha Allah baan dareemayaa. Wareegi xanuunka markii baabay ugu dambeysay. Allah ku siiyaadiyo. Inta xanuunsana maxaa waranaysaa? Inta xanuunsana waxaa leeyahay Allah caafiyo. Allahu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa sheekha iyo inta la shaqaynaysaba, ilaahay inuu cadowga ka qabto, wax khayr la ilaahay ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa rabbiga weyn ee boqorka ah, jannata firdowsa ayaa sheekha ugu ducaynaya. ilaahay idankii, ilaahay inuu balaa oo dhan ka dayro. Muddo badan baan sheekh xanuunsanaa. Waxa weye lix sano inaha baan xanuunsanaa. Lix sano? Dhakhtar baan ka dawaraa, Itoobiya waa tegay, meel kasta waa tegay. Sheekha Xamar baan ugu tegay. Waa bararaa, waa tamcaan baan ahaa. Ilmahayga ma ogeyn, gurigayga ma ogeyn, wax ma qabsan jirin, ma shaqaysan jirin. Wax ma ogeyn. Kedda la soo martay? Wax badan baan soo maray, Itoobiyaan tegay, meel kasta waa tegay. Hargeysa meel aanan tegin ma jirto. Negative baa la dhihi jiray. Xamar baan sheekha ugu tegay, waa bararsan, tamcaan, dhakhtar badan baan soo maray. Kabacdi sheekha waan. Xamar ayaa soo martay? Gadaal ugu soo laabtay. Waan ku caafimaaday, maasha Allah, anoo fududaaday, fiicnaaday maanin. haddana carmaan weyn waa fiicnaada maasha allah baa noqday. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo soo afmeeray quraan saarkii degmada Carmo ayaa waxa uu sheegay inuu ku wajahan yahay xilligan magaalada Ceergaabe ee gobolka Sanaag, isla markaasna halkaas uu ka bilaabi doono quraan akhris ah loo samayn doono dadka la xanuunsan jinka, isha iyo sixirka. Ilaahay baa mahadis kale noo soo gabagabeeyey si nabadna insha allah xaruntii cilaajka Daaru Taqwa oo maalmahanba insha allah bilooyinkanba ka waday gobolada Bari, gaar ahaan magaalada Carmo quraan saarkii ka wadnay. Allah asa mahadis kale maantan soo gabagabeynay. Waxaan rajeynaynaa insha allah
wixii hadda ka dambeeyey shanta bisha waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nafta daayo inaan ka bilaabno magaalada Ceeray Gaabo inaan ka bilaabno insha Allah sideedaad shariif shanta bisha sideedaad waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka bilaabno magaalada Ceeray Gaabo dadka gobolada Puntland ku dhaqan dadka soo socda waxaan u sheegaynaa Ilaahay adoo nafta daayo waan soo gabagabeynaa xaruntii waxaan ku soo gabanaysaa si aadi doona haddii Ilaahay qadaro waxaan sii aadi doonaa magaalada Ceer Gaabo insha Allah bidmilahi baari dhinaca kale Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa u duceeyay dadkii imanaya xarunta waxaana waa la uga baryay kuwii xarunta ku caafimaaday in caafimaadkooda Ilaahay u laba jabaaro halka kuwa xanuunsanna uu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad wanaagsan siiyo kuwa guryaha jiifa Allah caafiyo istaada ku jiifa Allah caafiyo caafimaad sari Allah na siiyo kuwa baadiyaysan Allah hanuuniyo kuwa baadiyaysan Allah hanuuniyo kuwa baadiyaysan Allah hanuuniyo kuwa baadiyaysan Allah hanuuniyo kuwa murugaysan murugta Allah ka dulqaado waxaan rabaa marka insha Allah Allah ninka karaameeyo ducada hanaga ilaabina masaakiin baan nahay cadow la dagaalamayna waxaan anaga xoogeynay awoodeena tahay wax kalama waa ducada islaamka weyn dadka muslimka ducadooda weyn insha Allah arka soo ballan maha soo ballan maha Cabdiqani Boos SBC Boosaaso dugsiga Daarul Hida ayaa xalfad dhiirigelin ah u sameeyay arday baratay quraanka kariimka sida warkaasi nagu sii eegisay wariyaheena Xabiiballadan Cabdi madrasada Daarul Huda ee magaalada Qardho ayaa soo gaasimay xaflad weyn oo lagu abaalmarinayo sidoo kale in lagu gudoonsiinayo shahaadada iqtiqaanka quraanka kariimka arday tiradoodu gaarayso 36 arday kuwaas oo isugu jira wiilal iyo gabdho sidoo kale waxa isla xaflada lagu abaalmariyay arday kaalmo sare ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020 iyo 2021 munaasabada oo si heer sare loo soo gaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta degmada Qardho maamulka bangiga Salaam maamulka dugsiga macallimiin waalidiin arday iyo marti sharaf kale Cabdiraxmaan Qorani Maxamuud maamulaha dugsiga Daarul Huda ayaa ugu horeen faahfaahinaya madrasada heerarka uu soo maray iyo ujeedka xaflada waxaynu halkan soo nabadnay maanta ee xaflad aynu qabanayno 36 arday oo Qur'aanka Kariimka dhameysatay iyo ardaydii sanad dugsiyeedkii u dambeeyay imtixaankii la qaaday kaalmaha hore ka galay madrasadu waxay ka kooban tahay isugu jirtaa Qur'aanka Kariimka iyo waxbarashada aasaasiga ah oo ilaa dugsi dhexe ah ee waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo faraciya ardada dhigata waxay gaareysaa taqriiban ila 900 ardada quraanka dhameysay u dardaarmi lahaa quraankaas in halkaa laga sii wado macnihiisa la barto culuumta kale ee diinta lagu dadaalo madaxda macallimiinta iyo martida kale ee ka qayb gashay xaflada ayaa ardayda ku booriyay inay sii wataan barashada diinta islaamka iyada oo dugsiga Daarul Hudo in ka badan 20 sano shaqeynayna lagu amaanay jiilasha uu soo saaray oo maanta ka mid ah dadka waxtarka u leh bulshada madrasada Daarul Huda runtii waa madrasa in badan soo jirtay dad badanna soo saartay ajiyaal badanna soo tarbiyeysay 20 sano way ku dhawdhowdahay waqtigii hadda shaqeynaysay anuu madrasada usradeedii baan ka mid ahay maamulki maamuladeeda maamul ka mid aan ka mid ahaan jiray waqtiyada ka mid ah madrasa runtii qiyam badan leh oo ikhlaas iyo tawfiiq lagu asaasay weeye miraha ay soo saartayna waa ka muuqataa dad badan oo maanta xataa master haysta baa alif loogu bilaabay adduunka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ardayga quraanka xifdiya ilaahay subxanahu wa ta'ala fahmadu u furaa labo maskaxda xusuusta ayuu xoojiyaa hadii qofku quraanka akhriyo xusuustiisu ay tamar dareeyd uu quraanka ilaahay la saaxiibo waxa weeyaan xusuusta aad ayuu xoojiyaa aad baan faraxsanahay ardayda tan diyaarka u ah in ay diintooda bartaan oo diintaan leeynaga leeyna soo dejin kaliya inaan xifdino iyo inaan quraanka xifdino maaha waxa loo soo dejiyay waxaanu nahay khaliifatul ard aanan baleenayaa macallimiintii wax soo bartay oo waqtiga galiyay iskuulka Daarul Huda ardaydiisu waligood waxay ahaayeen arday aad u macna iyo tayo badan bay ahayd waa tubnu aan diraa akhriyay hadiiski nabiga akhri ila martabada ama darajada uu kaaga goobay ku tagaysa ee madrasada ku boorinaya hadii ay bilaabeen ay wanaagsan tahay sida quraanka taxfiidkiisa loo baranayo in tafsiirkana loo raaciyo tafsiirka quraanka kariimka kulligood waxaan leenahay
kuwa hambalyeynaya guud ahaan kuwa quraanka dhameeyay iyo kuwa iskoolada gaalay kaalimaha galeeba waxa leenahay hambalyo ardayda xaflada loo qabtay ayaa dhankooda soo jeediyay inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minin alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira gudoomiyaha degmada qardho cabdi sid ismaan ayaa dhankiisa qiray in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan ee magaalada qardho muddadii ay hadii afurnay darsatan jiilal badan baa ka soo baxay jiilalkaas oo runtii ay maanta tan halka inuu ku hayno ay ugu dambeeyay oo quraanka dhameeyay runtii madrasada intee jiday waxay soo saaray arday fara badan waa u mahadnaqayna maamulkeeda iyo macallimiinteeda hadaan maamulka iyo macallimiintaas gacanta ku hayn ma soo gaareen maanta halkaas Sheekh Cabdi Qadir Yasiin asaasaha qaybaha uu ka kooban yahay Daarul Huda ayaa dhankiisa madasha ka sheegay hadii sheegaya macluumaad ahaan halka ardayda fadhida iyo macallimiinta fadhida iyo waalidka fadhiya waa Daarul Huda qaybteedii xurgumle waliba waa arday la soo xulay oo sida caadiga ahaan jirtay waxay ahaan jirtay in ardaydu dhamaan ka qayb galaan xafladaha oo 400 iyo dheeraadka xurgobleey ka dhigata way kulmi jireen gabagabada ardayda ayaa la abaalmariyay wana shahaadooyin ayaa lagu doonsiyay xabiibladan cabdi wara qurbaynta SBC magaalada qardho musharax liban ciise maxamuud oo saciid ayaa shaaciyay inuu taagan yahay qabashada xubin ka mid ah aqalka hoose sida warkaasi markale inuu weeyso wariyeena xabiibladan cabdi munaasabadan oo lagu marti qaaday in ka badan 100 qof oo ka qabsoontay magaalada qardho ayaa ahayd mid uu musharaxnimadiisa xilibaan ee golaha shacabka ee Soomaaliya uu ku shaacinayay ciise maxamuud saciid waxaana munaasabada ka soo qayb galay maamulka gobolka karkaar masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda culimo wax garad nabadoono ganacsato dhalinyaro aqoonyahan iyo masuuliyiin kale Nawdur Andirahmaan Haaji Ciise ayaa bilowgii xafladda si kooban u faahfaahiyay waxaana yana dhankooda taageeray duco musharaxa uu muujiyay Sheekh Axmed Yuusuf Daad Samadoon Saciid Mire Nawdon Umar Maxamuud Barre Ganacsade Daahir Cabdullaahi Kilwe iyo Dr. Daahir Qarowe xafladan sida quruxda badan loo agaasimay oo lagu casumay bulshada reer Karkaar iyo Beelweynta Ismaan Maxamuud waxa ay daran tahay shaacinta musharax xildhibaan aqalka hoose ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Ciise Maxamuud Saciid Cali Dhagood oo ay tolka iyo bulshada reer Karkaar hor keeneen beelaha bahwadaag ee Samantar Umar Yuusuf Sultaan iyo Baxleel Kase wuxuuna u taagan yahay matalada aqalka hoose xilibaanku doctor waa saaxiibkay waana walaalkay wax badan oo gaar ah naga dhaxayay doctorka waxaan leeyahay hawshan hadii khayr alle kugu jiro allah ku salaasi idinku raamin dhahay een waa nisbaan maxmuud ah tahay waxa meeshii yaali hadda ka horna waa irwaad halka isbaan maxmuud laakiin sidii anagu dhalin yara ahaan dhalinyada ku tusnay maanta maadaama inta lag ugu weynahay aad baan ku soo dhaweynayna waxaan leeyahay midkii dalka iyo dadka khayr ugu jira Allah inoo ka dhigo een xubnaheena waxaan xubna Ismaan Axmed leeyahayno loo siman yahay markii horta walaalkay waa soo dhaweynaya musharaxnimadeena waa soo dhaweynaya runtii qof ahaan waa mudan yahay haddii reer ahaan waa mudan yahay nimaana qaan weeye markaanti waxaan ka hayno nin dhalinyaro ah oo qiimo gal ah oo maaratay runtii booska mudan yahay reerkuna mudan yahay Ciise Maxamuud Saciid Cali Dhagood oo aan aqaano duntiisa iyo dadkiisa isagaba waxaan qirayaa inaan keenay kii ku haboona oo dalka iyo dadka waanfacaya musharaxa martida loo ahaa ee Ciise Maxamuud Saciid ayaa soo bandhigay qayb ka mid ah qorshihiisa howleed hadii uu xilkan ku guuleysto halka gabagabadii munaasabada qadada uu soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye mudanayaal waxaan wada ogsoonahay duruufaha kala duwan ee dalkeenu soo maray kuna sugan yahay ilaa hadda anigoo kaas taas ka shidaal qaadanaya isla markaana
garowsan mas'uuliyadda ugu weyn ee saaran mudanayaasha baarlamaanku inay tahay dejinta iyo dhowrista dastuurka shuruucda iyo xeerarka dalka ay ka mid yihiin maamul goboleedyada isla xisaabtanka iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadda shacabka ay metelaan waxaan go'aansaday anigu allaweyn tala saaranaya inaan isu soo taago xubin ka mid ah golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan idinka doonayaa taageerada iyo garabistaaga oo aan la'aanteed waxba aan ku noqonayn si loo gaaro deganaansho siyaasadeed oo dalkan baahi weyn u qabo waxaan xoogga saari doonaa abuurista jawi isfahan si xal waara looga gaaro xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waana shaqo isla qabasho u baahan laakiin aan ka maarmayn inuu hal qof bilaabo ma noqon doono mid idinka maqan ee waxaad noqon doonaa mid idin maqan mar kasta iyo meel kastana idinla jooga shacabka waxaan u ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxna idinku qaban doono dulqaad qadarin iskutashi bulsho kamana weecan doono ujeedooyinka aad ii doorataan waxaan ku go'an qaadanayaa talooyinka anigoo ilaalinaya wadajirka iyo iskuwadka bulshada aan matalayo meel kastoo ay joogaan salaanka bacda ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan waan soo dhoweynaynaa murashaxa ha qadada aan inoo sameeyey waxaan leenahay hankaaga horay u soco waa kugu garab taagannahay insha allahu tacaala waana rajaynaynaa inay inoo soo baxaanin dad matali kara ummaddan reer puntland ama soomaaliya oo dhanba xabiibalo dani cabdi wara kurbaahinta s b c magaalada qardho difaacaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa maxadka i c t ayaa xalfad sabootina lagu qabtay magaalada garowe sida warkaasi mar kale inuugu sii faahfaahinay wariyaheenna ciise maxamuud ciise qorshaheeda waxbarasho kuma jirin graphic designku laakiin waayaha ayaa horgalay xawo cabduqaadir aadan oo horey u baratay caafimaadka ayaa macadka i c t-ga ee grobits ka baranaysay lixdii bilood ee lasoo dhaafay graphic designka oo ah hagaajinta sawirada iyo dhaqdhaqaajinta muuqaalada waa xirfad kale oo waqti yar ay ku baratay si ay shaqo wanaagsan u hesho waxaan bartay kuliyadda caafimaadka ee public housing markaan ka baxay jaamacaddii waxaa arkay suuqa inuu ciriiri ku yahay arday badan ee soo baxday shaqana aysan ku jirin waxaan fursad u helay inaan barto graphic design oo aan ka bartay macadka garobatis ee ku yaala garowe xaawo iyo 29 arday oo ay ka mid tahay oo loo dhameeyey barista graphic designka iyo web diplominka ayaa xaflad loogu qabtay garowe waana dufcaddii saddexaad oo sidan wax loo baro bilaashka ah waxaa barnaamijkan aqooneyd oo qayb ka ah mashruuca eurostore fulinaya shaqadoon iyo dalladda somreb waxaa maalgeliye u ah midowda yurub oo ay ka mid tahay dowladda sweden inta badan dhallinyarada brogaraamyadeenna ka faa'iidaysta waxay helaan tababaro hal abuur ganacsi ama entrepreneurship training sidoo kale waxay helaan tababaro kor loogu qaadayo khibradooda iyo aqoontooda iyadoo laga caawinayo inay business skills yeeshaan ama business plan sidoo kale in dhallinyarada loo fududeydiyo ama loo siiyo sidii ay u raadsan lahaayeen fursado maalgelin ah iyadoo business plan iyo qorshe ganacsi laga caawinayo tababarka la siinayo xaawo iyo ardayda la dhammaysay waxaa la siiyey kaamirooyin iyo kombyuutarro ay ku shaqaystaan si ay u intifaacsadaan wixii la baray waxa ay hay-adda shaqadoon u qabanaysaa ardayda qalin jabisay 2 bilood oo shaqo carbin ah jabiyaan shahaadada la siiyo suuqaan ku sii daynayn sidoo kale loo samayn doono fursado shaqo carbin ah oo in la baro muddo kooban sidii mataqaanaa ay shaqada cilmigaa barteen ay practical ugu shaqayn lahaayeen annagoo taa ugu mahadcelinayna shirkadaha nagala shaqeeya hablaha barta xirfaddan sawir hagaajinta iyo muuqaal dhaqdhaqaajinta puntland way ku yaryihiin xaawo waxa ay qorsheynaysaa inay hormuud u noqoto gabdhaha soomaaliyeed ma ahi gabadhii ugu horreysa oo graphic design barata laakiin waxaan rabaa gabdho badan inaan u noqdo role model ardayda la qalinjabiyey xaawo waa ay ka mid yihiin maxamed iyo fardoosana si la mida waxa ay qorsheynayaan inay hal abuuraan fikrado ganacsi oo cusub qofka isaga nafsaahantiis shaqo bilaabi kara isdhiirigelin kara waxaana siisa fursadii aanu ku shaqo bilowna kaga maarmi lahayn dad inaan mataqaanaaye aan
سيسي يحق يسنا أدوما سنتي شقدوم معلمتي أدوما سنتي ما ولا الحمد لله سكمر بانو قلونا سكمر بانو دقلن تمننا دي رنتي فرحة دي عادي عادو من بيت هاي مانتا إن حفلة دي دقلن تمنتا أن شوقو شركة ها قناع سيقايا كسوقف قلي حفلة دي سوقو تنتا شركة ها مالك جولة وانا مالا سوقف قلي حفلة دي اكيما دي بيو فيشن او نقلت جولة ورال سوق الرماس وأساسي شركة نقلت جولة سفاري إلكترونيكس وريال جت يبيور تج أنت هذا ما دعلنا ونرى أن أرداد البورتي قل الجبيان أن إنترنشيب وقينه هاو ديار هذا وحا يوتها إنا حرفة دان كوشا قيسوتو هذا وحا يهيستا كمبيوتر أي كوشا قبلوضو مركلة وحا يتميد هالك أي كوبرتي حرفة دا مركن وحبرش الدون معها إيوا سقوتين aad baan ugu faraxsanahay maanta waxaan ka qalin jabiyay maacad garoobtis magaalada garoowe aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gabagabeeyay lix bilood kadib markaygi hore waxaan ahaa 0 laakiin hadda maanta waxaan ahay masha Allah ardi buuxo oo skillskiisa si fiican u yaqaana graphic design si fiican u yaqaana iyo designadii kalaba marka aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb galayaasha oo iyaguna halkan ka hadlay waxa ay u ahayd farxad in ardaydooda bilaash waxna lagu baro qalabna la siiyo maanta ku joogtaan waxaan qorsaa in leedii ka guuro oo shaqaale banaanka laga la yimaado ama dadka ka cilmi badan shaqadiina ay qabtaan taas markaa waxaan ku dardaar miyaan cilmiga si wadaan arki haday tahay cunna karintii haday tahay kamaradihii iyo xayawaan ay qaateen dadkaagii baad u heelin kartaa oo soo bandhigi kartaa waxyaabihii aad ku kubcin lahayd community-gaaga waxa weey in aad idinku wax soo saartaan mataqaan isku daya maayil qofka binaadanka waa inuu fikra adduunkan aragtay maanta waa ay tibo noqday hadda waxa la yahay fursad qaaliya oo aad heshaan ha laga faa'iideysto waxaan leeyahay ku wax horo u bartay iyo ku dambay ku gali doonada barnaamijka aan loo qaato barnaamij aad iyo aad u qaaliya Ciise Maxamed Ciise SBC ciyaartoyda ku matalaya gobolka mudug ee koobka gobolada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay garowe sida warkaasi nagu sii eegayo wargaheena Cabdi Wali Cagaarane مدوغ واي سو دكتي غروي waydan soo dhawaynta loo sameeyay ciyaarahanada gobolkaas uga qayb galay ciyaaraha gobolada Puntland dhirigelin bilow ah ayay dhalinyarada la soo dhawaynayay u tahay inay soo dejintooda halka lagu talagalay ay ka qayb galaan xubno ka tirsan golayaasha dawladda oo ka soo jeeda gobolka Mudug kuwa hore xil laga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya iyo dhalinyarada hal doorka ah ee gobolka Mudug waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada hal doorka ah ee gobolka Mudug iyo mas'uuliyiinta golayaasha dawladda Puntland ee ku matala gobolkaasi oo ka qayb galay soo dhawaynta iyo dhirigelinta loo sameeyay xidigaha kubadda cagta gobolka Mudug uga qayb galay ciyaaraha gobolada Puntland oo la baasanayay 2 August hadal badan ma jiro waa ku faraxsan inaan noo timaadaan soo dhawaada taageero iyo wax walba oo idin la garab taaganahay aad iyo aad bay farxadna ugu tahay inaan maanta inaan ka soo wada qayb galno soo dhaweyntan quruxda badan aynu u sameeyneyno xulkeeni aynu ku dhirigelinayno maadaama uu furmayo ciyaarihi gobolada Puntland dhirigelin bay ayagana u tahay inay dadaalaan waanu ka rajeynayno maadaama gobolka Mudug uu ma yahay inuu koob ka qaado insha Allah waxa idin ka rajeynaynaa inaad maanta maalin ka sii farxad badan inaannu idin ka rajeyn doono aad qaadaan koobkii aad iyo aad baa u mahadsantiin ku soo dhawaada caasimadda dawladda Puntland ee garowe insha Allah heeli iyo mar walba idin la garab taaganahay dadkan quruxda badan oo masuuliyiinta iyo haweenka quruxda badan iyo dhamaan ka soo qaybgalayaashana waxay u taagan yihiin soo dhaweyntiina iyo dhirigelintiina waxaan u rajaynayaa xulka gobolka Mudug habdhaqanka magaalo iyo habdhaqanka ciyaareedba inaad noqon doontaan kuwa ugu hagaagsan aakhirna waxaan idin ka rajaynayaa inaad koobka inoo soo qaadi doontaan Mudug sanadka waxaa amnigayada u hormartay biladdii ay bixinaysay maxkamadda sare ay bixinaysay sanadka waxaa qaatay bilad sharafti waxaa qaatay maxkamadda Racfaanka iyo maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo gobolku waxaan isleeyahay biladaha dhan sanadka isaga yeelan doona marka intii kale anagu waa ka soo shaqeynay koobka cagtiinu noogu xiray aanad soo qaadaan anaguna way garab taagnaa waan idin ku dhiirigelinayaa inaad guuleysataan aad iyo aad baa mahadsantiin waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno xulkeena Mudug oo runtii aan maanta si fiican oo farxad leh aan ugu soo baxnay oo aan rajaynayno inay mataqaana ay guusha soo hooyaan
waxaan leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada garoowe kusoo dhawaada caasimadiinii kusoo dhawaada dadkiinii aynu jecel oo runtii maanta dhan banaanka inii taagnaa runtii farxad bay noo tahay dhammaantayo inaan maanta xulka gobolka midug kusoo dhaweyno inaan idinku soo dhaweyno gobol halkan caasimadda Puntland garoowe waxaan idin leenahay marka hore soo dhawaada marka labaad waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey guddoomiyihii gobolka iyo wasiiradii hadlay waxaan rabnaa inaan idinla dardaaranno idin dhiirigelinno waxaa meesha maanta idin soo dhaweeyey waxaa ku jira wasiiradii waxaa ku jira xildhibaanadii ka soo jeeday mudug waxaa ka soo jeeda guddoonkii gobolka waxaa ku jira dad aqoon-yahan ah oo fara badan agaasimayaashii dowladda gabdhihii dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd oo magaalada joogtay abwaankii dhammaan waxaa laidin soo dhaweynaya waxaa weeye inaan idin dhiirigelinno waxa weeye inaan maaragtay idin garab istaagno waxaa dardaarankayga anigu aan ku darayaa wuxuu yahay waxaad ku guulaysan kartaan waxa weeye waa kala dambaynta iyo disiblinka macalinka iyo kooxda ismaqalka boosishika laga ciyaarayo intaba kolley damcan si hoose iyo si fiican baa isu wareysan doonaa maalin kastoo aad ciyaaraysaanna garoonkan joogna anagoo dharkeenna isboortka awadana soo dhawaada aad iyo aad baa u mahadsantihin salaam maxamedul cabdirasaaq oo macalinka xidigaha kubadda cagta gobolka mudug waa kan isagoo ku hadlayay afka xulka oo ka mahad celinaya soo dhaweynta loo sameeyey isagoona dhiirigelin u jeediyey xidigaha oo macalinka u yahay marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan mahad celin ballaaran uga soo jeediyo dhammaan mas-uuliyiintii sharafta iyo qiimaha badnayd ee nagu soo dhaweeyey caasimadda dowladda Puntland ee garoowe oo noogu yimid bannaanka fog ee magaalada waqti dheerna mataqaanaan noogu wareejinayay magaalada gudaheeda iyo hadda oo aan joogno hoolkeenii mataqaan hoteelkii degenaanshaha ahayd ay weli ay mataqaana soo dhaweynteena socoto inaynu u dadaali doono sidii soo dhaweynta qiimaha badana loo siiyey inaynu dadaalkeeda ula nimaano guushu way qoran tahay xagga lay ka qoran tahay laakiin waxaanu bixin doonaa juhdigii iyo dadaalkii aan idinka idin kaga farxin lahayn insha allah dhallinyaradeenna xulka gobolka aan soo xulnayna waxaan leeyahay dhallinyaro waxay kugu filan tusaale maantayto qiimaha iyo sharafta iyo maantay sida idinkugu soo dhaweeyey caasimadda Puntland waxaan rajeynayaa inaad ka laabataan idinkoo sidaan si qiimo badan la idin soo dhaweeyo waxaan rajeynayaa ilaahay idinkii inaan idinku noqotaan sida idinkugu soo xulay oo xulkiina idinkugu soo xulay oo qadiyada leh dadnimada leh kartida leh oo damiirka leh inaad ugu abaalgudaan xulkiina abaalgud bin ka filayaa gobolkiinu cabdiwalle cagaar anagu rar korbahinta s b c garoowe gabi ahaanba daawaday arrinta waxaa ku eeg warkii caalamka ka daawanaysan telefishinka s b c waxaad la socodsiinaysaa anigoo nafisa cabdilaahi qornaanihii dhammaan bahda s b c inta ku kulmi doono warkan warka xiga waxaad iga tagnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh